حفلات دولة أي كغصب بحين حسن قوضاني كرسو بيرين حسن كل مية سياد يا دبلاران وماموس يمي القبلة أيان وقصو دوين مع حسن كل مية بل يروي وحلو باهي هاي dadku inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad u tilmaansado dariiqa nolosha ee uu doonayo inuu maro ee mustaqbalkiisu ku jiro haddaynu reer Soomaaliland nahay hal gadeer waxaynu soo galay in Soomaaliland laga horeeyo دولت خلدي تلسكا او دل كل نقضا دل ديمقراطية دي النبات قليا كل نول دور يصد سنوضنا وحين نوسى القمع الليل إن الدل كدب بسنو إن الحسنية السياسة دي سمعينو إن النهار مرقادنو مانكا maanta waxaynu doonaynaa inaynu isu diyaarino doorashada bisha noofambar 13-keeda dhacaysa waxaynu u baahanay doorashadaasi waa kow marka ugu horeysa inay ku dhacdo nabadgelyo waxaynu doonaynaa doorashadaasi inay ku dhacdo mid xor oo xalaal ah waxaynu doonaynaa doorashadaasi inaanay nagaga tegin cirfi qabiil inaanay nagaga tegin ina ummaddeenna kala qaybiso xisbiga wadani halkana waa ka hadasheen waxaynu haynaa waxa weeye xisbiga wadani in waxa keliya ee uu hayaa ay noqoto qabyaalad mabeen baan ka sheegayaa waxa uu doonayaa in dalka nabadgelyo darro ay ka dhacdo wuxuu doonayaa in dhibaato ay ka dhacdo dhalinyaradiina waxaan idinkula talinaynaa xisbiga kulmiya wuxuu hayaa nabadgelyo waxa uu hayaa qarannimo qaran iyo qabiilna meel ma wada galaan qaran iyo qabiil meel ma wada galaan waxaa wada soconaya qarannimada horumarka midnimada ummadda waaraynta ummadda horumarka ummadda kulmiy sadex intaasaa ugu imanaysaan intaasaynu danteennu ku jirtaa intaasaynu ka wada shaqaynaynaa geedigaasaynu ummaddeenna ku raraynaa kulmiy 14 sannadood uu dalka soo hayay kulmiya maanta ana isagaa dalka hagi kara isagaa ummadda wadi kara isagaa ummadda walaalayn kara barnaamij horumarineedna isagaa samayn karaa waxaan idiin sheegayaa qoladiina dhalinyarada mustaqbal dhalinyaraa leedihiin mustaqbal dhalinyaraa leedihiin mustaqbalkiina dhalinyarada inay idinku abuurataan baa lagama maarmaana sidaa ku heli kartaan waxa weeye waa inaad dhalinyarada ummadda oo dhammi ay walaalo yihiin inay dhallinyaradu wada isku kalsoon yihiin inaad dariiqa horumarka haysataan inaad dariiqa nabadda haysataan intaasee dunyadu inagu ogoshahay dariiqii xornimada waynu soo dhammaynay ictiraafkii baynu gacanta ku haynaa heshiiskii ugu horreeya waynu gallay waddani waa ka soo horjeeda sawma ogidin aad iyo aad baan idiin ambaleynaynaa
وارد صوت وينينا وارد صوت وينينا شهادتي اني واقوى وضلنا ضفير كريمايو وحيدو لنا مركا ميران ليدي فوق بيالدين اينين ميران لبوك على سرينين ميران ومدى النعيب لوك على سمين اينين ايا كل مية يعي تسعر انت تسعر دوين اينين